tirada Soomaalida magangelyada weydiisatay dalka Jarmalku waxay aad u korodhay tan iyo wixii ka dambeeyay bartamihii sanadkii 2015 markaas oo dalka Jarmalku albaabada u furay qaxoontiga dalalkooda colaaduhu sameeyeen xilligan oo qiyaastii 50,000 oo Soomaali ay ku nool yihiin dalka Jarmalka waxaa la dareemayaa dhibaatooyin si joogta ay ula kulmaan bulshada Soomaalida ah ee ku nool dalkani kadib markii isku duubnidii iyo iskaashigii umadnimo meesha ka baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkani iyo xataa tuulooyinka fogfog meel kasta oo qof Soomaali ah degan yahay waxa ku haysata dhibaato uu si kalinimo ah u wajahayo dhibaatadaasi oo la xidhiidha arrimaha nolosha caadiga ah ee maalinlaha ah dilalka daayarta Soomaalidu isu geysanayso isticmaalka maandooriyayaasha iyo marista dariiqyada qaldan ee daayarta weydaarinaysa mustaqbalkoodu waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkani ka taagan magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka gaar ahaan kuwa ay aadka ugu badan yihiin Soomaalidu sida magaalada Frankfurt waxaa aad ugu soo badanaya daayarta nolosha wanaagsan weydaartay kuwaasi oo sharciyada ku iibinaya xashiishka iyo maandooriyayaasha kala duwan waa kan Cismaan Cali Xuseen Hafaana oo muddo 25 sannadood ku noolaa dalka Jarmalka kuna haysta meherado ganacsi oo ka waramaya dhibaatada haysata qaar ka mid ah daayarta Soomaalida waxaan joognaa baladkan 25 insha Allah waxaa kale oo haddaan sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee inta joogo waxaa nagu soo batay hadda dhallinyaro aad u yaryar oo haddana meel loo raaco haddana aana ka saynin oo haddana dhibaatooyin badan ay haystaan qaar ay macnaha probleme uu ka haysto dokumentiyada qaar oo waxa ka haysta xoogaa xanuunyo badan ay haystaan qaar balwado badan samaystay ayaa hadda inta nagu soo batay hadda maalmihii ugu dambeeyey waxaana probleemkaas keenaya isku xir la'aanta annaga waddankan aan joogno nin kastana urur leeyahay urur waa la sameeyey laakiin ururadii la sameeyey haddana ma fiiriyaan dadkii dhallinyarada ahayd ee dhibaataysnaa kaligeena nagula soo dayay hadda Frankfurt inta aan joogno intaasoo qof aan qabanay intaasoo qof aan dhaqtar geynay weli waa sii badanayaan dadka soo ma yaraanayaan waxaa kale oo idin sheegaya Abaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa tiro 12 qof oo Soomaali ah maydkooda la gubay ogaanshiye la'aan darteed waxaana uu sheegay in ururada magaca Soomaalida ku diiwaan gashan ay shaqadoodii ka gaabiyeen waxaa kale oo idin sheegaya in ilaa 12 qofood ee jiraata oo la gubay oo laga warhaynin maadaama dadka markuu isbitaal ku dhinto ama jid lagu dilo oo loo tegin isla maalmahaasba 16 beri ka bacdi dadka way gubay haddii qof soo raaca la waayo marka dhibaatooyin badanaa nagu haystay inta waxaana ka codsanaynaa in dhallinyarada iyo ururada iyo wixii maqlaaya oo dhan inay ka fikiraan xaafad walba sida ay tahay inay uga fikirto dhallinyarada degan iyo waxa ay qabtaan iyo waxa ay sameeyaan in diaanka hadii laga war helo way jiraan laakiin inta badan communityyaasha iskuma xirno haddii communityyaasha isku xirnaan lahaayeen oo jir oo jir lahaa qof walba communitygiisa maalintu asaga wax doonaya unbuu meel ku qabsadaa iyo famiil ahaan saasay u sameeyaan haddii communityyaasha la isku xiri lahaa dadkan waa laga warhayn lahaa laakiin hadda cid ka warhaysa ma jirto waxaana loo soo sheegaa kuwii ugu dambeeyey hadda waxaa noo soo sheegay niman Moroccan ayaa qof baa xaggaa ku dhintay saasaa looga soo qaaday macnaha oo istaalo ku dhintay 3 birimeyd baa yaalo 2 birimeyd ayaa yaalo 5 birimeyd ayaa yaalo dhaqtar lagu jiraa barigi hore waxaan ahaa jirnay qofkii dhaqtar ku jira waa u tigi jirnay waa soo fiiri jiray ilaa koon boolan 200-300 km ayaan tigi jirnay hadda macnaha annaga shaqadii aan ku jirnaa laakiin dadka hadda yimideen way sii bateen oo dadka layskama warhaayo maalinba 2030-2030 soo gelays saa ugeeda waqti looma haayo dadkii ururadina waxay sameeyeen nin ka warhaaya nin kale ma jiro urur walba maalintiisoo shir qabsadaa waana kala tagaan dhibaatada haysata qaybo ka mid a daayartani ma aha mid aanay ka warhaynin indheergaradka aqoon-yahanka iyo ururada bulshada balse waa mid la odhan karo sida ay ahayd waxba loogama qaban waxaanu arrinkan dhankiisa wax ka weydiinay cabdiraxmaan maxamed marya case oo shahaadada labaad ee masterta ka diyaariyay jaamacadda goethe ee magaalada Frankfurt runtii arrintaasi arrin waqti xaadirkan aad ugu soo kordhaysa bulshada soomaalida ee ku dhaqan jarmalka guud ahaan isla markaana yeelatay cawaaqib xumo runtii aad iyo aad u xun oo ay gaadhay heer in dhallinyartaasi ay mustaqbalkoodii ku waayaan isticmaalka daroogada iyo ka ganacsigaba qaarkoodna ayba ku naf waayaan oo ay qaarkood tareen isku tuuraan waxaana waxa sababi karaa laga yaabaa in dhibaatooyinka dalka ay kala kulmaan ay ka waayaan cid ka caawisa sida ay noloshooda ama lagu hoog ugu istaagi lahaayeen walaac iyo warwar badan oo hadday noqoto xagga dokumentiyada ka qabsada xagga shaqooyinka afka waxbarashada intaasoo dhan iyo weliba culays dalkii iyo dadkii uu ka yimidba ka saaran inuu wax taro marka qofkii waxaa ku dhacaya nafsijab baa ku dhacaya depression baa ku dhacaya depressionkiina dawo uma raadsanayo maadaama inaan aaminsanayn xanuunka stresska la yidhaahdaa uu ku dhici karo dadka Soomaalida iyo dadka Islaamka intaba
xitaa marka uu waayo wuxuu miciin bidayaa marka halkii uu caawimo ka raadin lahaa qofkii in uu maanduuriyaha uu isticmaalo oo uu la qabatimo taasi markaa waxay ku sii fogeynaysaa mustaqbalkiisii bay sii fogeynaysaa oo ay mugdi ku ridaysaa waxaa suurtagala inay iska hor yimaadaan waaxda nabadgelyadeed dalka haday noqoto booliska dambi baadhista waxyaabahaas oo dhan qofka haddana waxaa suurtagalaba inuu bilaabo inuu ka ganacsadoba daroogadii iyo wixii wax la mid a dadkaasi xitaa waxaa ku dhacda stresskaasi inuu marka dambe qabadsiiyey inuu qofkii naftiisa uu waayaba sida ka dhacday ayaamahan dhowey dalka jarmalka marka aynu arrinta dhallinyarada ka hadlayno ma ahan in dhammaan ama badi dhallinyarada jarmalka degani ay ka leexdeen dariiqii wanaagsanaa balse qiyaasrada mustaqbalka wanaagsan garab maray waa kuwo aad u yar oo u baahan in ururada soomaalidu kala shaqeeyaan dowladda sidii dib loogu samayn lahaa dhaqan celin waxayina dhankooda aan wax ka weydiiyey mukhtaar bulshaawi siciid cabdimire iyo dalmar oo iyaguna ah dhallinyarada xirfadaha iyo waxbarashada heerka kala duwan ka barta dalkan jarmalka bal sida ay u arkaan dhibaatada dhallinyaradani hallowday iyo waxaa ku kalifay inay ka leexdaan dariiqii wanaagsanaa dhallinyarada jarmalka joogta aad bay u farabadan yihiin oo lama odhan kara maanta waa kow iyo laba inta balwadda ka isticmaashay ayay noqotay inta balwadda ka isticmaashay anigu waxaan odhan karaa waa boqolkiiba sagaal toban baan odhan karaa anigu waad aragtay maanta adduunyada ku nool nahay mar walba dhankan hadday balwadda noqoto maanta qofka nadiifta iyo qofka balwadda isticmaala mar walba qofka balwadda isticmaalay indhaha bulshadu ay arkaan lama odhan karo maanta qofkaas waa qof wanaagsan waxaa la odhanaya qofkaas waa qof xun dhallinyarada jarmalka joogtay balwadda leh horta dee soomaalidu way ku mahmaada waxa la yidhi sankaagoo qudhmay layskama jaro hadday dhallinyaradeeni dee balwad barteen inagun bay naga barteen hadday xumaadeenna inagun bay naga xumaadeen marka waxaan leeyahay anigu boqolkiiba toban weeyaan boqolkiiba tobankaas weliba ah dhallinyarada aadka yaryar daaduufsan miyaanay duufsanahayn marka kuley way soo badanayaan marka maanta hebel balwadda barto wuxuu u yeedhanayaa saaxiibkii wuxuu u sii yeedhanayaa saaxiibkii miyaan la odhan karin maadaama dalka jarmalka ka nahay dadka minoritiga ah ama dadka ugu tirada yar qowmiyad ahaan ee degan dadyooga ugu tirada yar tirada intaas leegna ay nagaga jirto boqolkii toban nagaga jirto haddaynu eegno statisticskii ay soo saareen booliiskii ee ahaa muxuu ahaay boqolkii shan iyo toban ay boqolkii shan iyo toban soomaalidu ka noqotay ama afar iyo toban inaga oo dadkii nagaga badnaa ayaad sheegaysaa imaka ay naga hoos mareen miyaan la odhan kari sanadada dambe soo socda dad badan ba ayaa xaggaa u xiibsiibanaya horta wallahi si fiican baad u hadashay arrintaasna waa arrin jirta taa ad leedahay in meesha hadda dhallinyarada ku jirta ay dhallinyarada kale soo jiidanayaan inta maanta meesha ay nagaga jirtay ee dhallinyarada ah khaladka ay gelayaan waxa ugu wacan inta aan ku jirin sababtan kuu sheegaya maanta dadka adduunyada ku noolee dadka maanta isku dadka ah isku deesinjiyadda ka soo jeeda tusaale ahaan oo kale soomaalida waddanka ay joogaan waxay samaystaan community bay samaystaan waxay sameeyaan midow bay sameeyaan urur bay sameeyaan ururkaasaa lagaga wada hadla la yidhahda war horta dhallinyaradaasa maanta inaga xumaatay maxayda waynan la hadallaa iyadoo loisku dhan yahay baa loo tagaa waxbaa loo sheegaa wacyigelin baa loo sameeyaa taas laakiin inaga way naga maqantay ma jiraa baraarug dhallinyarada waxbaranaysa ama dadka daayarta actifeka ee soconaya ay isku baraarujinayaan sidii ay dadka ay uga samata bixin lahaayeen dhibaatada asiibtay wallahi horta aad bay u yartay ma odhan karo way jirtaa mana odhan karo ma jirto oo dhallinyarada welibana dhanka aadka u xiisaysa aniga iyo dhowr inamood oo kale baa jira oo welibana dhallinyaro fara badanoo meesha ku jiray la hadlay dadkuna dee marka dee waxu sheegayso laba noocba way yeelanayaan qaar wax kaa qaata iyo qaar inta kugu qoslan kaa dhaqaaqay labada arrimoodba waad arkaysaa dhowr qof oo way jiraanan maanta la talinay anagoo asxaabaan garaninayaan ula talinay meesha aanu ku dadaalnay sidii aan uga soo saari lahayn kana soo baxay baa jira qaar intay ka soo baxeen kuna noqday baa jira adigoo magacaaga ku bilaabaya waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada munchen ama gobolka bayer ee dalka jarmalka waxaan wax kaa weydiinaynaa gobolka hessen oo maanta hadda aad ku sugan tahay iyo gobolka bayer oo aad degan tahay gaar ahaan labada magaalo ee frankfurt iyo munchen haddii aad isbarbar dhigto waxaa jira dad balwadaha qabatimay oo nolosha ka dhacay oo lagu tilmaamay inay frankfurt dhallinyaro badan ku nooshahay haddaad isbarbar dhigto munchen ma ka jiraan horta xaaladda frankfurt oo kale bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa siciid cabdiraxmaan mare niyow waxaan ka imahaa saa sheegtay
قبل كباير مقالة مونشين إنه والله حقيقيا هرتا ويتشيران دالين يارو لكن ما بدنا دسيان كوها ينور بحين تعمان كو عرق نيبا وأن لقيه بدنيا حقا بالودة قبلهان أو قبل هذا وقوب بدن مقالوين كوقوب بدن بفرنكفور كوشرتا وانا دركوسو قلنهاي لكن قبل كمونشين الحمد لله دالين ياري ديدو انت قوب بدن دالين يارو وحقاب ستوش غيستا ويليهم بقولك بس قاشن ولا جس يهلا يا دانيارو لكن وعي جلنت ولفت جاي جنجما مرنا ونس وعي جلنا وحمان نسوش يجنا ونس كور حينا وانا دانيارو عادي عادو في فرعون بعد نقول انه القبلك انك استان نجس ومالي بدين تينا انا جس ومالي انت ناني وكلا انا هاي سنة يعني نلتشو كان مجالنا فرانكفورت لو اركب دانا ميشن بانهوف كان وين اما ترين ستيشن كان وين مجال ده دانيارو تصورته دانيارو عادو داير وضحك يكون عصوب een buludowey qabtmeen laakiin seen wax laga qabto waxa laga qaban karaan usan aaminsanay sababtoo ah waxa jira jaliido badan oo ka jira magaaladeena gobolkeena haysan een frankfurt buu ka jiraan baa maleenaya damishtad een clear waxa uu qaban karaan aniga ah waxay tahay in horta soo arkaan qofkii soo dhadow ee magaranka buluuda ka soo noqon karo kala in waxa jira meelo jarmalka waxa ka jira meelo magaranka dhalinyarta lagu sameeyo magaranka dhaqan cilis ama buluuda kale laga tiri karo oo programya laakiin u baahan in muxuu hayay meeshii laga duwan galiyo dhalinyartii oo muxuu hayay waqti ku qaadanaysa maadaama horta jaliyadu ay u shaqeynaysa dhalinyartii iyo dadkii Soomaaliyeed waxa weeyaan inay imaadaan arkaan qofka soo noqon kara ama qofka buluuda laga leexin karo kala inay qabtaan een maanta ba jiro ta family qaadanaya qofkii ay xataa ehelkooda qof kamid ay meesha joogo way yartay inay meesha ka qaadaan ay geeyaan gurigooda laakiin sikliyatan waxa aaminsanay u qaban karaan waxa weeyaan in xafiisada ama meelaha dawladda ah ee socialada ee lagu dhalinyarta lagu xanaaneeyo inay geeyin karaan saddex bilood lix bilood ku jiro wax saddexdiisa waqti uu qaadanaya cuntadiisa iyo programyadiisa iyo waxbarashiisa xagga uu ku qaadan karaa wax laga yaabaa lix bilood ama saddex bilood uu ku jiro isagoo balwadi iloobay inuu magaalada ugu soo noqdo marka hawliisa qabsada ma garanaysaa Allahu subhanahu waxa sababi kara in horta maadooyin badan baa jira laakiin dhalinta imaanaysa dhalinyarada aad yarar bay u badan yihiin oo daada ilaa iyo 18ka 25ka inta u dhaxaysa waxa galo ilaa 30ka dhalinyarada gaadha een sabab horta way dhici kartaa xagga akhlaaqiyan waalidkii inuu ka soo fakaday ninkan oo xaggii wadankiiba nin la kari waayay ahaa markuu halkii maadana waalidii midna toona ixtiraam uu lahayn oo saa ku galo kuwa waxa jira nidaam lahaa oo toosnaa oo nolol meesha u soo raasaday oo doonaya inay wax noqdaan waalidkoodana wax taraan laakiin waxa salfanaya ama duubanaya ragga een macnaha noqday saaqidinta ama ahaa oo wadanka joogay sababaha ugu badan ee keenana waxa kamida oo kale iyagana qofkii oo hami lahaa wadanka markuu yimaado luqaddii oo ku adkaata shaqadii oo ku adkaata qofkii oo macnaha basically aqoontiisa inaad isneen markuu xagga ka soo tagayay halka markuu yimidna family macnaha familkii iyo wixii inuu wax tari lahaana laga baahan yahay familkii inay pressure ku hayaan ba dhibaatadooda qofkii markaa waxa keenaysa inuu maartay milba ku hagaagi waayo oo yaraan markaa waxa imaanaysa hadana qofkii inuu maartay markuu wax qaba qabsan waayaba oo qafkiis macnaha qaarkood ay isdilaan ba ama isku tuuraan wabiga ama qaarkood tareenada isku dhigaan qaar baan naqaana oo saaso kale ay ku dhacday aan naqaana saadi ku aqaan sakari qaar baa jira markay ay wadanka la adapt gareen waayeen ama ay waxba ka fahmi waayeen waalidkiina baahan yahay isna uu macnaha ismiil gaarsiin kirin aqoontiisana aan isneen inuu ku biiro darogaska uu doorbido inuu macnaha wax ka sameeyo ama lacag taa ay kula fogaato saa darteedna maaragtay ama dhow dalkii maaragtay dambiilo uu ka noqdo ama la dilo ama la waayaba ama dawladdiiba nin dambi ka macnaha ka wato uu noqdo saa uu ku waayo noloshiisii reerkoodana waxba una tarin ka ugu Sakariye Jeelani Zab TV wararka dalka Jarmalka.